saas marka ugu dhegsanaydaa wayaal waxaan samaynaynaa marka kas yaraas ku soo qabsanaynaa kadibna soo zigzaaganaynaa yaraas ku soo qabanaynaa waxaan imaanaynaa ilaa iyo ilaa meesha baalaha ugu dhegan yihiin agteeda istaagaynaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة لكم سيدوها جنة كينا مستر محدين دعوة ما انت عشر كينا وحان اوغوها يا فستان عادية وقعنتي سبالة فستانك مركزة وفيت سنة واكسة وجودة هافان كدقيني اسو اسكو لابن انت انكسو لابني انت انو عبا غني مركة حقا ناكسو سارنين حبتك يو دبرك اكسو سارنين كدب نقع انت ساو جرين راني توسا مركة كور وحان ساب اسان حزمينينا عبر كان سارنين عبر كسبالة واس لحي طبان واي بركي سديدا سارنين kadibna hawad suudan sagaal way waxaan saarnayna kadib waxaan ka dhiganeena 10 ruba dhiman kasa halin joog ku darsanayna oo ziyada hada calaamada jeedaan adii kalma ogi waxa way dhaxdina waxa way suudan iyo todoba way sagaal ruba dhiman aan saarnayna halin joog ku darsanayna kasa kadibna hoos waxa u deganeena waa saa u deganeena oo weynayna kasa darar kan waxa uu saarnayna kantan iyo sideed meshan naqortana xagga dambe waxa uu saarnayna saddex iyo bar waxaan soo deginaa waa inta dambe la waayay hal bar soo deginayna xagga horena waxa uu soo deginayna afar iyo bar kasa kadib wareega ku calaamaysanayna halkan daawadayaal inta waa gadaal intaan waa hore marka intaan waa isla jareynaa intaan laakiin waa kala jareynaa marka hadda waxaa samaynaynaa waa jareynaa kasa marka saas u jaranay marka xasabeenna qorta gadaalan goosanayna isla goynayna saan sheegay horeyne qaysa dambaan ka saareyna hore kaliyada goynayna kasa kasa hadda marka waxaa cabirnayna wareega gacanta ku dhagaayo jiirada jiirada 11 waaye hadda marka waxaa goosanaynaa calaamada hoos aan sameynay kasa gacanta goosanaynaa marka kasha dadayaal gacanta xarunaa inaan afka hore baalaha ugu sameyno marka waxaa sameynaynaa gacanta wareegeeda jiirada cabirnaynaa marka saas oo calaamaysanaysa marka jiirada cabirnaynaa 11 ka dhiganaynaa maadaama jiirada oo fustaanka oo 11 uu yahay waa kasa marka gacanta 24 waaye 24 marka saa u saarno waxaanu haray meeshan 9 ka dhiganaynaa baalaha aan ku dhijinayn afkore kasa afkorna waxaan ka samaysanaynaa 6 aan ka samaysanaynaa kasa kasa dadaa jira saa soo goosanay marka inta waa calaamaysanaynaa intana waa kasa na sinja ku darsanay marka hadda waxaan samaynaynaa baalahan goosanaynaa haddana odayaal meeshaan marka afkaana gacanta maadaama lix uu yahay intana lixaan ka goosanaynaa lixa calaamaysanaynaa kasa kadibna sagaal aan u baahneen waxaan ka dhiganaynaa sagaal baraan ka dhiganaynaa maca tolmada la isku daray sagaal bar sagaal bar kadibna goosanaysaa
Gane. Ragasa marka. Saasay noqonaysa gacanta afkora baalaha. Saasay noqonaysa. Ragasa. Kadib hadda waxaan goosanaynaa faliiq yar ah oo aan qorto ku dhigsanaynaa. Kasa marka faliiq waxa goosanana intaan ka goosanana kasa lawa faliiq asku dhigsanana kadib qorta ku sanana 10 kan jarmad saas ku dhamaaday fadlan hadda 10 kan share like sar comment ka soo bixi channel kana subscribe hadan saar subscribe sar dawsha oo kuma santay daawad yaal waa kana istaankeenii oo bisambalka aha jarmadiisa saa u argan oo fudud ayaan dalnayna hadda diyaar u fudud yahay kani waqti ka ma qaadanayo oo mataqaana kuma dhibaayo very simple way very easy way aad iyo aad u qurxoon marka lagu labisto marka aad isna waxaan ka bilaabayna garbaha iyo geesaha dalnayna marka hore kadib ayaan waxaan dalnayna gacanta dalnayna marka ka saa garbaha isku qabsanayna marka hore hadda dhinaca kale isku qabanayna kan hadana geesaha qabsanayna hadaan gees kale aan tolnayna sanana gacmaha waragdeen baalo waaye saa ujeedin kasa gacanta ayaa ku dhijinaynaa marka kasa gacanta oo qaybta kore waa kanaa qaybta baalahana waa kanaa marka kasa saasaa ku dhigsanaynaa saas marka ugu dhegsanay daawadayaal waxaan samaynaynaa marka kasiyaraa isku soo qabsanaynaa kadibna soo zigzaganaynaa kasiyaraa isku soo qabanaynaa waxaan imaanaynaa ilaa iyo ilaa meesha baalaha ugu dhegan yihiin agteeda istaagaynaa hado marka baalaha intaa soo zigzaganaa haddana saas soo zigzaganaa baalaha afku hore ugu dhegan oo soo zigzaganaa gacanta kale waa tan istaagena marka hadda soo zigzaganayna oo isku soo laabanayna marka daadel kana hada marka soo sameysanay zigzag marka soo sameysanay kadib fustaan ku xas sameeyna marka gacanta ayaa waxa sameeyna inta aan zigzag ugu tagnay inta aan tolmada ugu boodnay ayaa iska toleynaa
waxa sameynaynaa marka afka hore maadaama uu zigzag bas uu sameysan yahay waxaan sameynaynaa zigzag ayaa laabeynaa marka samujida zigzag laabeynaa gacan ta kala soo kala sameeyna na ta soo kala isla sidii gacan ta kala sameeyna hadda waxa sameeyna marka waa ku dhijineyna dhineyna gacan ta kala gudineyna marka dareerka gacan ta ku dhigaayo aku di sini nama. Oke sah. Terima suku kau bani. Terima kor. Alamada ya suku ya terima suku ya di sini. Sekarang tas aku di sini. Sekarang terlambat aku di sini nah. Terima suku kau bani nah merolbo. Gacanta hoos iskadig gacanta calaamadeeda iyo tolmada oo garabka isku soo aadi laakiinsaad gacanta markaa ku dhejinaa hadda waxaan samaynaynaa qoorta ayaa ku laabanaynaa biye mise isla maradiisa ayaa qoorta ku laabanaynaa laakiinsaad samaradiisa waa jaran tahay saas markaa taa isku laabanaynaa saasaan samaynaynaa maradiisa saas markaa samaynaa adana isku laabeynaa marka isku laabna kadib waa ku qabanaynaa meesha tolmada garabka aan ka bilaabeynaa dhinac cor baa noqdo garabka maadaama garabka laba tolmaa mugdaya meesha rataa kasoo bilaabanaysaa markaa saasaan sameeyey kadib daawadayaal waxaa sameynayaa ziyaadadan oo inta tolmada kasoo sokeyso ayaa iska jiraya iska nadiifinayaa si markaa oo laabno gedino oo kadkadood u galeen marna waa sarsarin karnaa marna ziyaadada iska jari karnaa laakiin hadba sida adiga doontid waaya marka aniga waa iska jiraya hadda ziyaadada iska goynayaa hadda ziyaadada markaa iska jaray yiriis ay noqoteen inta soo hartay wax yar ay noqdeen marka hadda waxaa sameynaynaa waa gedineynaa saasoo gudineynaa nadiif ay noqonaysaa marka aksa daawadayaal banaanka saasay ka tahay daaw jadid gudahana saasay ka tahay marka la siiyo marka la feereeyo marka okay ugu soo baxaysa hadda marka waxaa samaynaynaa hoosaan iska laabaynaa laabka hoosna hadda inta ugu talagashay dhirirka ninaa laabtida laabaysaa aniga laakiin in hal farleega ugu talagalay oo macnaha half inch waaye af inji gaan laabaya daawadayaal 10 kan sanan ugu dhamaaday fadlan kana ka dadku xusuusta subscribe no sir 10 kan hadda ka shee like sir wixii raayigaagana comment ka soo bixi daawashadana aad iyo aad ugu mahadsan tahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh